الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات ولا ليال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي بمهنه سبحانه وتعالى الله إنه يقول نعمي لما نعم كاينو هاي سنو تاينا قم قلنا إنه كرر جينينو إلهي سبحانه وتعالى أيام مهنه إنه يقول نعمي نعمدا نعمدين كوجه الرئيس وجونا وين وجونا قيمها بدن نعمدا إسلام نعمدا اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ما أنت عن دين تني دين لما يستربى الله تبارك وتعالى وما أنت عاد نسودك تي نعمدا يدي بندش إن كتام يلون كل ما يستري إسلام ما رالي إن كلام قد بار ربي تبارك وتعالى إلهي ما ينوش شيء نغلا والربي إن الدين تتهي نعمة إلهي بأن مهد له الرئيسية دنبي السبع إلهي بأن نغم مهد نقينا نعم كفرها بدنيا إنان كوب كريم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها نعمين كيغا هدا اسكد لنا ترسال ما كوب كرتان بأ الليل تبارك وتعالى نعمين كالله حكم ذاتنا إن وفدنا إن ليسو يمادو أو ليسو يمادو يدو ليسو الشيغ يو إلهي سبحانه وتعالى دين تي سوح كم ذا وناق الله يسفر أيوه حماهنا اللي يسكر ريب أيوه فضل آدي آدوا إن بانا كتشرا ما اجتمع قوم على ذكر فتفرقوا إلا قيل لهم قوموا مغفورا لكم نبي قانو عليه الصلاة والسلام وحول من حديث سهل بن حنظلة قيب يكو أحمنين تكمدي مجران وكو كل ما يا إلهي سبحانه وتعالى حسكيسا ذكر قيس يوانا يمركا حسكيسا كو كل ما يا ذكر قا يوانا داس مركو لماذا ايا لورن ايا كاكا عيدو ذنوبتين الرافي وفضل ادي ادوي الهي بام مهدل ولا ليال مركا اي نغسو كل ميي كولنكا وجددي سو اي تهي مركا الهي درتي اي انو الهي سبحانه وتعالى دينتي سواح كميدا اسكو وانينو هدانو سو نغضو موضوع مركا واحا ويان كلمدين اوانا دي اي قربتا كو سابسان تهي وحالا الى هذا فاكهة المجالس اما واحا ويان الغيبة حنتا حنت مرك الله يلا دي الرق يدو مربا إن بدنا كم دوا لقوا يبتليسي يعني إن شاء الله تعالى وحي نتلمامي دونا حن حن محال يلا هذا يا سيد مرك وحويان دين تنا قيمها بدني أي مرك وحويان وعيا بيسي نوعية ده حنت أسباب تقفك مرك وحويان وهر سيد كرتين ونقض قفتك حنت واحد دولة كا ايه واحد وين قفك كهر تكسرية ان شاء الله تعالى وحينو قد بضع دورك ايه انت الهي سبحانه وتعالى انك فهم سيو انك نكر سيو
ayaynu biidni illaahi tabaaraka wa tacaalaa ayaynu markaa waxa weeyaan ayaynu ku hadli doonaa. walaalayaal, ilaahay baynu addoommoonahay tabaaraka wa tacaalaa, waajib baa ilaahayna faray, waxna waa inooga digay. alla subxaanahu wa tacaalaa qur-aanka waxa uu ku yidhi, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu wa rasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. mu'min ilaahay rumeeyey xalaal uma aha, uma habboona, uma bannaana marka alla subxaanahu wa tacaalaa waajib faro. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu waajib faro, isaguna inuu khiyaarkiisa qaato, inuu lahdaa anigana saasay la quman. haddii shay layna faro laydhaa waxaa sameeya, waa in qowlkeenu noqdaa samicnaa, ficilkeenu noqdaa waatacnaa. samicnaa waatacnaa waa inu la nimaadnaa. haddii shay laynooga digana waa inaynu ka tagnaa. alla subxaanahu wa tacaalaa qur-aanka dhexdiisa waxa uu ku ceebeeyey dadka markaa waxa weeyaan dadka kale xamanaya. alla waa inoo diiday tabaaraka wa tacaalaa, waxaan u tilmaamay oo ku sufeeyey suuradda ugu liidata, walaa yaqtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuu wattaquu allah in allaha tawaabu raxiim. rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu dhahay isxamanina, barkiinba barka kale yaani xaman. midkiin miyuu jecel yahay inuu cuno walaalkii oo dhintay maydkiisa iyo markaa waxa weeyaan hilibkiisa isagoo dhintay inuu cuno miyuu jecel yahay? taa waa necbaysanayaa. ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaalaa, allah waa alla toobad aqbal badan, naxariistiisuna marka ay weyn tahay oo naxariista. alla waxa uu ku tilmaamay ku sifeeyey markaa kii waxamanayay ayga oo kale, walkalbu huwa xayawaanu alwaxiid alladii yaakulu laxma akhiihi bacda mowtihi. aygu waa xayawaanka qura ee markaa waxa weyaan kiisa nooca kale ayga kale ah cuna marka uu dhinto. sidaama sameeyo libaaxu, yayguna sidaama sameeyo, xataa waxa weeyaan dacawadu ma cunto dacawada kale markaa waxa weeyaan dhimatay. waa arrin aad iyo aad u khatara. sidaasaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uga digay. rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska muslim saxiixiisa ku jira rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ihi, kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirdu. qofka muslimka ah walaalkiisa kale waa ka xaraam, dhiiggiisa ka xaraama inuu xaqdarro ku daadiyo, maalkiisa inuu xaqdarro ku qaato, iyo inuu dhegtiisa iyo sharafkiisa meel markaa wax weeye kaga dhaco. islaamnimada qofku mid toosan noqon mayso ilaa iimaankiisu tooso, iimaankiisuna toosi maayo ilaa carabkiisu tooso. rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska bukhaari markaa waxa weeye saxiixiisa ku wariyey min xadiid cabdillaahi bin cumar bin caas radi allahu canhumaa wuxuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih walmuhaajiru man hajara maa naha allahu canh. muslim waxaa la yidhaa ka laga nabadgalo gacantiisa iyo carabkiisa. bal ka war haddii carabkiisii qofka laga nabadgeli waayo ama gacantiisiiba laga nabadgeli waayo. haa, dumarka qaar waxay dhahdaan xantaa lagu kala nool yahay, wax badan maanaan odhane, in yar umaan uga tuuray, xantaa laguma kala noolee, waata lagu kala dhintay ee dad kala kaxaysay. qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalaa muslima, muhaajirkuna waxa uu yahay waa ka hijrooday ee ka tegaya ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu diiday. rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiiska abu daawuud markaa waxa weeyaan wariyey uu soo saaray min xadiid abi barsa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khudbadeeyey ilaa markaa waxa weeyaan khudbaddii markaa waxa weeyaan ay maqleen dumarkii markaa waxa weeyaan guryahooda joogay. markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yaa macshara man aamana bilisaanih walam yu'min biqalbih laa taqtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatahum faina man ittabaca cawrata akhiih yattabicu allahu cawratah waman yattabicu allahu cawratahu yafdaxuhu fii jawfi baytihi. rawaahu abu daawuud waimaamu axmed waxasanahu alalbaani raximahu allahu tacaala. rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, kuwa carabadoodu rumeeyeen in qiibe qalbigoodu rumayninow iimaan dhammaystirin aan laga helinow ha xamanina dadka muslimiinta, cawradoodana ha dabagelina
ha raacraacina cawradooda, ha xamanina buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka kale ee walaaladiina. Qofka qofka kale ee walaalkiisa cawradiisa dabagala, ilaahay baa subxaanahu watacaala cawradiisa dabagala oo cawradiisa muujiya. qof ilaahay waxa weeyaan uu dabagalayaa oo cawradiisa markaa uu dabagalay oo muujiyo dooray inuu muujiyeyna, xataa isagoo gurigiisa dhexdiisa jooga ayaa alla subxaanahu watacaala ku fadeexadeynaya. waa waciid iyo goodi aad iyo aad u adag. allah aynu ku cabsano tabaaraka watacaala rag iyo dumarba, aynu carabadeenna xakamayno xubinta yar ee carabka ah ee ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey. waa xubnaha jirka ugu yaryar, waana kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan. hadduu qofku xagga khayrka u jideeyo, wanaag badan buu ku kasbanayaa. hadduu xagga sharka u leexiyana, ee subxaana allah, shar weyn ayuu ku kasbanayaa. nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mida baa u yimi, dardaaran buu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. markaasuu wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, amsik lisaanak walyasac baytuk wabki calaa khati'atik. carabkaaga xakamee oo qabo, carabkaaga xal buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo xakamee carabkaaga kantarool, carabkaaga hor joogso oo yaanu ku hagin. gurigaaguna ha ku qaado, gafkaagana ka ooy. rag iyo dumarba inteeda maanta innaga inaga mida oo gafkiisa ka ooyaya, intuu gurigiisa soo xidhayo maqsinkiisa gaarka ah, dabadeedna naftiisa xisaabinaya oo leh taasaad samaysay oo taa kalaad samaysay oo miyaa taloo lagaa dhaafay oo cab dembigiis markaa cuslaynaya, intaynu dadka kale ku maqannahay. qofka muminka ahi waa qofka dembigiisu la culus yahay, waa qofka dembigiisu ku weyn yahay. ibnu mascuud radiallahu canhu waxa uu lahaa, ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli shajar yakhaafu an yaqac calayh wina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin waqac calaa anfihi fayaquulu haakada fataar. qofka muminka ah dembigiisa ayaa ku culus, waxa uu ka dhigayaa qof buur hoosteed jooga oo waxa weeyaan ka cabsi qaba buurtu inay ku soo dhacdo, ku soo shalwato. inteebaa dareenkiisu kacsan yahay, inteebuu cabsanayaa u baqanayaa, waa warwarsan yahay, ma degana. dembigiisa ayuu markaa waxa weeyaan la murugay si uu ka cabsanaya in loo qabto. laakiin qofka la qabsaday dembiga ka waran, xaaladiisu waa sidee? dembigiisa siduu arkayaa? hadduu waxanto, hadduu cid caayo, hadduu waajib dayaco, hadduu wanaag ka tago, muxuu arkayaa? dee duqsisanka ka fuulay oo dabeedna gacanta usaa ku yidhi oo ka duulay. markaa carabkaaga qabo oo ilaali, xaraanta ka ilaali, xumaanta ka hor joogso, gurigaaguna ha ku qaado, gafkaagana la oy buu leeyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. carabadeenna waxaynu kaga hadlaynaa waa wax malaa'igtu inaga qorayso, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. lafti iyo kelmadii qofka ka soo bixi mayso, lafti iyo kelmad kastoo soo baxdaa qofka waa qoran tahay. hadday khayr tahayna liiska khayrkaa lagu daray, hadday shar tahayna liiska sharka ayay ku jirtaa. wakullu shayin facaluuhu fi zubur wakullu saqiirin wakabiirin mustadar. waa la qoray shay weyn iyo shay yarba, sadar baa la geliyey. waxaa lagu qoray kitaabka loo dhiibi doono qofka maalinta qiyaamaha marka uu soo istaago. mid kastoo inaga inaga mida kitaabkiisaa loo dhiibayaa. wakula insaani alzamnaahu fii cunuqi wakula insaani alzamnaahu daa'irahu fii cunuqi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuraa iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiibaa. ya subxaana allah, waa xaalad khatar ah. qofkii oo loo dhiibay kitaabkiisa dabadeedna arkaya oo eegaya oo akhrisanaya waxaa gudihiisa ku jira. oo maxaa ka mida waxaa? deexantu dadka xaman jiray, iyo caydu dadka caayi jiray, iyo xumaantii iyo dhagtoodu meel kaga dhici jiray, inta oo dhan waa lagu soo ururiyey. xasan albasri raximahu allahu tacaala, taabicigaa jaliilka ah, ayaa waxa weeyaan waxaa loo sheegay in uu markaa waxa weeyaan in xanto nin baa loo sheegay xaman jiray. markaasaa wuxuu keenay baa lihi dabaq hudaba, timirta nooca ugu qiimaha badan ee xasiidda ah ayuu u keenay. wuxuu ihi waa nin waxaa la ii sheegay xasanaadkaagii iyo wanaagyaalkaagii wax ka mid a inaad iisoo hibaysay kaama abaalgudi kare, anigu dabaqaa hudabkaa baan kuu keenay. ilaa qofku markuu cid kala xanto
xasanaadkii iyo wanaaggu sameeyey ayuu qaybinayaa. Waa inoo soo socotaa. Mar kale wuxuu lahaa xasan albasri raximahu llahu tacaala, xantu waa kaga degdeg badan tahay qofka diintiisa sida xasadku markaa waxa weeyaan qofka diintiisa u cuno si ka daran ayaa waxa weeyaan qiimadu qofka waxa weeyaan diintiisa ay u cuntaa. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu lahaa calaykum bidikri illah fa innahu dawaa wa iyaakum wa dikru nnaas fa innahu daa. War waxaad laasimtaan oo aad joogtaysaan ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa, alla inaad xustaan rabbi tabaaraka wa tacaala xuskiisa joogteeya, iskana ilaaliya hadalhaynta dadka. ilaahayoo la xusaa waa dawo. calaykum bidikri illah fa innahu dawaa, waa dawo weeye. xuska ilaahay qalbiyada ayuu dawo u yahay, nafta ayaa ku xasisha. alladiina aamanuu watatma'innu quluubuhum bidikri illah alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub. ogaada kuwa qalbiyadoodu ay ku xasilayaan ilaahay xuskiisa, rabbi tabaaraka wa tacaala xuskiisay qalbiyada ku xasilaan. balo fiirso markaad soo fadhiisato adigoo weyse qaba, qalbi soo jeeda aad ilaahay ku xusto, kitaabaad akhrido ama ilaahay xuskiisa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar qalbigaagaa xasilaya, iimaankaagaa kobcaya, nafta ayaa raaxaysanaysaa. waa ku nafisayaa qofku. waxaa laga yaabaa inuu qofku shantiisa waqti tukado, bisha rabadaan inuu soomo, inuu xaaraan inuu cuno iska ilaaliyo, inuu dhiigda daadiyo inuu iska ilaaliyo. laakiin rag iyo dumarba waxaa laga yaabaa inaanu iska ilaalinin xanta dadka, inaan la iska ilaalin oo dad badani aanan iska ilaalin. shantii waqtii uu xifdiyey, adkaaru sabaax walmasaa inuu la yimaado, inaanay maalin soo marin ee juz qur-aana uu akhriyo, haddana inuuse soo taago maalinta waxa weeyaan dadka loo dhiibayo, qof walba camalkiisii gacanta laga gelinayo, inuuse soo taago isagoo ka faramaran. ayna dhahabat taacatu wa ayna xasanaatu, aaway xasanadiisii iyo wanaagyaalku samayn jiray, maya taacadu samayn jiray? rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa muslim ku jira waxaa rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, atadruuna ma almuflis, ma taqaanaan qofka caydha ah, qofka faramaran ee caydha ah, mufliska ka laydhaa ma taqaanaan? markaasaa waxay ku idhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, almuflisu fiinaa man laa dirhama walaa mataac, waxaan u naqaanaa mufliska qof aan xoolo lacagna aan haysan, agab iyo alaabna aan haysan. ya subxaana allah, nebigaa sharxay calayhi salaatu wasalaam. bal u fiirsada walaalayaal, bal xadiiska aynu dhuganno, aynu aad u eegno, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa, almuflisu min ummatii man ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaa wa ya'ti waqad shatama haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada fayu'ti haada min xasanaati wa haada min xasanaati fain faniyat xasanaatu qabla an yuqda maa calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi thuma turixa fi nnaar. rawaahu muslim. subxaana allah, waa mashhad, waa xaalad qofka muminka ah inay taasoo kale la kulanto murug gelinaysaa. haddaad meel ka shaqayso oo mushqaayaddii yoomka aad qaadatay marka lagu dhiibo lagaala wareego, waad ka murugoonaysaa, waad ka naxaysaa, waxaan maanta o dhan shaqaynayay ayaa tuugayga qaatay. waxaad bisha shaqaynaysay dhan haddii markaad u soo xaadirto lagaa qaadana murugayntaaga badan baa ku helaysaa. maxaad u malaysay adduunyada qofku intuu joogay habeen iyo maalin camalku samaynayay haddii laga wareejiyay maxaad u malaysay? isagoo la yimi acmaal waaweyn, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mufliska ka leedhaa waa qof ummaddaydan ka mid a, qiyaamaha ayuu imanayaa. markaasa wuxuu la meenay salaad iyo soom iyo zako, laakiin waa la weheliyaa. dad baa daba socdoo kulamaan, kuwan wuu caayay,
kuwan kale dhabtooda ayuu meel kaga dhacay iyo sharafkooda, kuwan kale waa xantay. Maxaa la yeelayaa markaa? Xasanaadkii baa loo qaybinayaa. Fayucdiya haadaa min xasanaati, kan wanaagyaashiisii baa loo dhiibayaa. Uu soo samayn jiray salaadiisii baa la qaybinayaa, soomkiisii baa la qaybinayaa, sekadiisii baa la qaybinayaa. Waxa la qaybinayaa wanaaguu soo samayn jiray haddii wanaagiisii dhammaado. Inta aanay dhammaanin gashigii isaga loo sheeganayay iyo dadku dhagtooda iyo dhiiggooda meel kaga dhacay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ukhida min khataayaahum, jafafkoodii baa laga soo qaadayaa. Iyagoo ay galeen isagaa lagu rasaynayaa, dabadeedna naartaa lagu tuurayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka xamanayaa xaaladda ha xasuusto, maanta waa badan tahay in dadka wax laga sheego. Dariiq baa laga yaabaa inuu qof soo maro, dumarka waa iskaga imtixaanan yihiin guryaha hortooda inay fadhiistaan. Dumarkii hore noocaa may ahaan jirin, may fadhiisan jirin guryaha hortooda. Inay gurigeeda ku jirto danteeda ay qabsanayso, ama danteeda ay u soo baxday, ama ay cibaado u soo baxday, ama ay camal adduunyo kale u soo baxday, laakiin intay guriga soo hor fadhiisato, dariiqa gurigeeda hormara, koriyo hoos intay dadka u egta, maanay xaman jirin. Laakiin haween badan iyo dumar badan maanta mushkiladaasi waa haysataa. Allah inaga daweeyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ka waramay xadiiska, markaa waxa weeyaan saxaaxiinka ku jira, min xadiis ibnu cabbaas, laba xabaalood buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo maray. Mara calaa qabrayn faqaal, amaa innahumaa layucadabaan amaa innahumaa layucadabaan. Labadan xabaalood miyaa? Waa la cadaabaya, cadaab alqabri baa ku socda, baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyna laguma cadaabayo. Bimacnaa waa shay ay u fududayd inay markii adduunyadii ka joogeen ay ka tegi lahaayeen, laakiin maanta cadaab weyn ma ka ratibay. Amaa axaduhumaa, midkood miyaa? Fakaana laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa iskamaanu hagaajin jirin, kama dahaaro qaadan jirin. Waxaa laga yaabaa dad badani inaanay iskaba ilaalinin bakaadadaba, xataa waxaa la doonayaa ilmaha yar in lagu tarbeedeeyo si loo dahaaro qaato. Qaarkood iskamaanay dahaaro qaadan jirin, kama iskaba ilaalin jirin kaadida. Oo ruuxa qofku haddii aanu salaad tukan, dee kaadi ma iska ilaalinaya? Ma iska ilaalinaya. Xataa waqtiyada aanay markaas suurtagal ahayn inay tukato, ruuxi dumar ay laga daayey, dee waxaa la doonaya inay ka dahaaro qaadato. Rag iyo dumarba laga wada dahaaro qaato. Midkood miyaa? Kaadida iskama ilaalin jirin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ama alaakhar, ka kale miyaa? Fa kaana yamshii bayna annaasi bilnamiima, dadka ayuu warka u kala qaadi jiray. In badan baynu aragnaa dumar meel isku haysta ama dad ishaysta, kelmaday ruux dumari soo qaaday ama qof ragi soo qaaday oo uri heblaaya sidaa kulahayd, iyo tii kaloo yadna cadhaysan oo le waa tanada ku cadee wixii aad ii sheegaysay. Haddaw fiirso, may dadka kala jeeda u kala qaada warka oo tidhaahdo heblaaya waxay lahayd gabadhaasi waa gabadh wanaagsan oo jaar wanaagsan weeyaane, shaydaanku baa dhexdeeda ka adeegaye, waa gabadh fiican, war aanay sheegin oo wanaagsan may tan u sheegto, tan kalena may war wanaagsan u sheegto, waa beenta la ogol yahay, waa arrinta la diiday, tan imika markaa ay sheegaysa waa namaam. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu jannata qataad, namiimiyaha qofka dadka warka u kala gure u kala qaada jannada geli maayo buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii kale wuxuu noqday markaa kii dadka markaa waxa weeyaan warka u kala qaadayay. Riwaayo kale waxay ahayd, wama axaduhumaa fakaana yaqtaabu nnaas, dadka ayuu xaman jiray, deedna xantii xaggee la xushay? Waxay la xushay markaa inuu markaa waxa weeyaan naarta hisaab ugu noqoto. Riwaayo kale waxay ahayd, ama axaduhumaa fakaana ya'kulu luxuuma nnaas, hilibka dadka ayuu cuni jiray. Maxaa yeelay qofka dadka waxa weeyaan xamanaya, rag iyo dumarba, waa mid markaa waxa weeyaan hilibka dadka cunaya. Waqtigan xaadirka ana, dad badani waxay u haystaa bareer magaalnimo iyo xariifnimo, dad badani waxay u haystaa siyaasad, iyagoo laga yaabo ummad badan inay wax ka sheegayaan, ama qof hilibkiisa cunaya oo TV soo xaadiray, dadka ummadda Ilaahay oo dhami dhegaysanayso, muslimiin badan ay dhegaysanayaan, iyo waxaa laga yaabaa waxa halkaa la fadhiya inay tahay cay iyo ceebayn iyo ambaarayn uu cid kale ku wado isagoo u haysto oo leh, dee waa bolotiig.
iyo waa siyaasad iyo xisbiyadaa tartamaya yaa miskiin xasanaadka iyobaad markaa waxa weeye luminaysaa. Allah ina cafiyo. Bar u fiirsa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xumaanta ay leedahay qiimadu isagoo wey markaa ka sii warramaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska musnad imaam axmed ku jira iyo abu daawuud waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay markii la dheelmeeyey, markii ilaahay subxaanahu watacaala uu casuumayay xagga kore loo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam alisra walmicraaj, waxaa rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam dadkuu la kulmay noocyo badan oo dadka oo cadaab ku socdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam la kulmay. Allahuma najinaa min annaar lama curja bi marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaas yaqmushuuna wujuuhahum wa suduurahum faqultu man haaulaai ya jibriil qaala haaulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Waa xadiis saxiixa imaamu axmed iyo abu daa'uud ayaa waxa weeye soo saaray, imaamu albaanina waa tasxiixiyey. waxaanu soo marnay buu rasuulku ihi calayhi salaatu wasalaam dar iyo qolyo cidyo leh, cidyo dhaadheer oo naxaasa, waa naxaas waana dhaadheer yihiin, wejiyadooda iyo laabtooda ayay saa ugu diirayaan oo diirka iyo dahaarka kaga qaadayaan, markaasaa dhiiggu saa u durduraya. Ya subxaana allah. Markaasaa waxaan idhi buu ihi man haaulaai ya jibriil, oo kuwani maxay ahaayeen sal cadaaban, kuwa sal ciqaabani maxay ahaayeen? Maxaa loogu jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam haaulaai aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim, waa kuwii dadka hilmahooda cuni jiray adduunyada markay joogeen, dhegtooda iyo sharafkoodana meel kaga dhici jiray wey, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Qofka muslimkaa walaalkiisa muslimkaa hadduu xumaan ku arko waxaa la doonayaa inuu uga naseexeeyo, habka munaasibka waa inuu ugu naseexeeyo, inaanu fadeexadaynin, inuu gaar ugu sheego ama uu si caama u sheego, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrin noo sheego uu dadka ka waaninayo laba siyood labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uga digi jiray. Mar si gaara ayuu qofka markaa waxa weeyaan si guud ayuu uga warrami jiray, markaasaa wuxuu odhan jiray maa baalu aqwaamni yafcaluuna kada wakada, oo qolyo arrinkoodu muxuu yahay saa iyo saa samaynaya arrintaa isagoo diida nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarna waa cayibi jirayo, waa kii kulahaa mucaad binu jabal markii laga caway salaadii u dheereeyey, afataanu yaa mucaad, afucaadow dadka miya, mucaadow dadka miyaa fitnaynaysaa, waxa weeyaan diintooda aa ku fitnay ka fitnaynaysaa. Haddaad qofka xumaan ku aragto waxaa la doonayaa uga naseexayso, haddaad xamato xantu talo waa maxay, haddii ay ahayd qodobkaa hore sida diinteennu markaa ay uga dayraysay ee u ceebaysay dadka dadka xamanaya, hilbahooda cunaya, cadaabka ka dambeeya nooca uu yahay, bal u fiirso qiimo maxaa la idhaahdaa. Haddaba nabigaa la weydiiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warramay xadiiska muslim saxiixa ku jira atadruuna ma alghiiba, ghiibada ma taqaanaan buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay yihiin saxaabadu allahu wa rasuuluhu aclam, ilaahiyo rasuulkiisaa garanaya. Markaa rasuulku wuxuu uri calayhi salaatu wasalaam dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaaga muslimka ah oo aad ku xamatood ku sheegto waxaanu raalli ka ahay inuu necbaysanayo. su'aal kale la weydiiyey rasuulka, ya rasuul allah qiila ara'ayta in kaana fii akhi maa aquul, oo waxa aan ku sheegayaa hadduu ku jiro bal ka waran oo ku sifaysan yahay, in kaana fiihi maa taquul faqad iqtabta, faqad iqtabta, hadduu waxaa ku sifaysan yahay oo aad ku sheegtood ku xamato waad xamatay buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. wain lam yakun fiihi maa taquul faqad bahadta, haddaanu ku sifaysnayna waabaad ku been abuurato, waa ka sii darantahay. xumaan buu ku jiraa, ha ku xamanine uga naseexe, ha ku feedha xagin uga nasteexe, tala wanaagsan sii, ilaahay ka cabsadhe, xumaanta caynkaas iska daadhe, haddii kalese waxa weeyaan waa xamatay. xantu ha u qaadan carabka oo qura inay ka dhacayso, carabkay ka dhacdaa oo xubnaha kale dadka ku xaman karaa, oo waxa weeyaan isha ayuu qofku ka xaman karaa oo gacanta ayuu ka xaman karaa,
والله سبحانه وتعالى وحور ويل لكل همزة لمزة وحهوغي متكستا أو لمزي يا همزي مركا لي مريا همزي وحوي هاي هو طعن في الناس بالقول إن دتك قولك يا هذاك لا قط عنيه لمسي قنا وإن قفك وحويا لا قط عنيه فعلك ها ودتك قارب عرب كسا كتب كتب يا دمك أما على سورك صاير هذا أما إيش يساوي كذي أما سدوس عليه بقفك مركا وحويا عن شلا ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشائم بنميم هماز كوحوي هاي كعنت بضل هاداعم بإلى تبارك وتعالى متكستور دار بضل أو وحويان أن دليسا متكستور حن بضل أو دتك دحدود مركا وحويان وركو كرار ريا ألا وديدي تبارك وتعالى نوعي حنت وحا كمدا إن قفك شركي سلقا حنتو أو لا يرى هذا مثلا كقولك فلان أعور هبل مهب لا يواقف عورا أما واقف لانقراء أما واقف دير أما واقف كامن أما وامد مذو أما وامد مركاو حوية نوعاس تاسي وحن قفك شركي سلقا حنتي وحين قول كرتا حقا نسبك ودبن الله يرى هذا أصل ملها هذا كقارو حلالا ريهبل والله انقاب كواسي واسدا لقد يقانا آخر الله ديري لانقاب لانقاب لانديرها آخرها دا دوريسو إن أكرمكم عند الله أتقاكم إله يكتيسا كوضع لك عمسك بدا بارا لانديرا آخر ريهبل الله يسكب حاضريو ومنبطع به عمله لم يسرع به نصبه قفك عمل كيسو تبردو غير ونقصنو كسو قدر شيء مركا مسو طلعو ويقروح بدنيت كما دير بايا هيت نيو ناكسن ودير بوها نيو قرح بدن عربت مودا ايوها كما شقيان اخر وحس ايماني عمل صالح وما شقيا دتكنا وعيلانتي سوقك شرف بديهن سدا يوكل لك عبسي بديهن قبيلك وحا لوغو تلاغلي ان دتك وحا لا اسكو او ابترسينتي نسبك يا دخلكي ما هي كسغميا لكن وحما كا وحا وي دتك سوقك لا سريان ما يوكل في عيين لاغو غرانيا ماها دي قبيل قبيل با الله حاضر لها آخره او حرر ريه بلا صوح حاضران ما جرتو قال يا اسلام با الله قال بحيا قال يا اسلام وفريق في الجنة وفريق في السعير قار سعير اللو دريريو الله هنا قبل بادية يوكو ومركا چندد لقو عسومو حان تاوحا كمدا وقفكو محاوين قفكو كلا كحبان كرا حاكا داقل كيسا انو قفكو لها كاسواب ومدس كبريا وبخيل واستس وحويان مد عربا وفلي ونوع حنت كمذا يدنا عرين قفك الدين تي سلاح ريدا عين نقوم كرتا أو مثلا دنيا دي سلاح ريدا الدنيا دي سا أو مثلا هو هذا البداية هي وهرد البداية هي مريه سوا حيهين يو أبي يلي ما يمظهر كيسا يو قدي سا وعكم ذا حنتا من قفك الدين تي سلاح ريدا واتو وابيناله وخمر يعب ويسلم ما هجاتيو ملتسم معه قف مركع الدين تكوت وصل معها مرض عيو تشيدا وبلا حجاب يعني وحويان وعرن الدين تي سلاح ريدا إمام الشافعي رحمه الله تعالى يسبوا فريق أنت كتر يا حنت وحوري أو دردار يدت كمعنى إني وحويان سجارة لو قلنا صحيحيو كدوني نص إنا صحيحيا كل ذي مركا هاي نصيحية نصيحة دتك دحدي سو مركا قف كون نصيحية ونوع مركا وحويان عيبين تكمل ذا يولي إمام الشافعي رحمه الله تعالى مركا لو عيب يوقف كحمان في سبيل يدور نصيحة الله قديقي وحلاقي يا با إني قف كحنت كوك اللي في سو على الله بدن قف كود مر لا بدن قف لحو ذا هاتي أما عد صاحي بدي كم ذا عرين تاسو قاضي سبورين الله وضو أو مجامليه أما أمان قف كل أمانين وكحم هذا ده بدل ما يسمونه النقصان تقولها ولا هذا الأساس هو يشتى تاية ترى ولي يعني حسد بالغ يا بينك كلفه استزاء يدل دل نبي قلنا عليه الصلاة والسلام حولها بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم رواه مسلم قف كمسلم كاو حشر وقف لن يدمي ولا الكيس كلام مسلم كا إنه حقره إنه حقيرة سيدابا إنه حانتا وقتك كراها أي نلغانا مركوه له ذنوب تواوين إلهي كعرورية إنه تاي
aynu ogaano walaalayaal xasanaadkii wanaagyaashaynu samaynaynay in qofka laga wareejinaya qiyaamaha sidii xadiiskii hore aynu sheegnay. miyaa jeceshaha adiga in lagu xanto, xumaan in lagugu sheego, oo majaalista iyo meelaha la isugu yimaado lagugu xanto? waa maya dee aadna xantaha dadka ha xaman. waxaynu uga tegi karnaa walaalayaal waa waxyaabaha qofka qalbigiisa ku abuura xanto, xiqdiga iyo xasadka, iyo inuu naftiisa ammaano, iyo inuu dadka istusiyo, iyo xunuunada kale ee markaa waxa weeye qalbiyada ku dhaca. saa darteed waa inaynu ka tagnaa. walaalayaal, hadday nafteennu xal inoogu yeedhayso iyo inaynu dadka kale xumaantooda sheegno, bal aynu weydiino nafaheenna su'aalahan soo socda: ma tukanay salaadii subax? shanta salaadoodba ma xiftinay? habeenkii ma tukanaa? salaadda habeenkii la tukado. bal naftaada weydii, iyo nafaheenna hadday inoogu yeedhayso inay dembi shaqayso oo dadka kale carabada aynu ku garno, ma istaagtaa nafteennu nafaheennu habeenkii markay dadku seexdaan, siduu nebi maxamed ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo caruurtii seexatay, ninkiina uu seexday, gabadhiina ay seexatay, bal laga yaabaa odaygu inuu soo kaco ama hooyadu ay soo kacdo, dabadeedna ay dahaaro qaadato, oo guryaha badan ee lixlixda maqsin iyo toddobada maqsin ee lagu jiro ma ku leenahay hal maqsin oo qofku habeenkii ilaahay kula xidhiidho, habeenkii ilaahay ku baryo, habeenkii salaatuleyl ku tukado? nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii buu kici jiray. caaisha radiallahu canha waxay leedahay, habeen habeenada ka mid a nebiga baarbaaray, waan raadiyo gogoshii baan ka waayey, markaasaa waxaan u qaatay inuu tegey oo gurigaba uu ka tegey. sidaan u taataabanayay, hadda waa hal qol oo keliya, qol labaad ma jiro, laambadani ma jirto, meeshii waa qol keliya, waana mugdi, haddana iftiin macnawiya baa ka baxaya. ayaa waxaa gacanteedu ku dhacday bay tidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sujuudsan oo labada cirbood saa isugu haya oo ducaysanaya: allahuma acuudu biridaaka min sakhadik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika minka laa uxsi thanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. rasuulka ilaahay oo ducaysanaya, ilaahay magangelaya, naxariis alla weydiisanaya oo sujuudsan, ayaana gacmahaygu saa ugu dhaca may leedahay. xan hadday naftii noogu yeedhayso, habeenkii ma tukanaa? maalintii hal jiso qur-aana ma akhrinaa? muslimiinta ilaahay ma u barinaa dhibaatada inuu ka saaro? waalidiinteennii dhintay ma u ducaynaa? ma sadaqadaysanaa maalin walba wixii aynu karro? maalintii usbuucii khamiista iyo isniinta iyo maalmaha ayaamulbiidka ah ma ka soonaa? salaadaha markaynu tukanayno dhexdooda ma ku khushuucnaa? salaada lala salaatu duxada ma tukanaa? sunnayaasha rawaatibta ah ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 12 ragcadood oo sunno ah qofka maalintii tukada, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, guri baa looga dhisaa jannada. 12 ragcadood, laba subaxa ka horeeya, 4 duhurka ka horeeya, 2 ka dambeeya duhurka, 2 maqribka ka dambeeya, iyo 2 cishaaiga ka dambeeya, isa faralkiiba inuu la taaglaa u taaglaanayba. aynu weydiinana faheena inaynu markaa waxa weeye adkaaru sabaax waalmasaa, waagu markuu baryo subaxii salaada la tukado iyo markaa casarkii salaa gelinka dambe adkaarta la akhristay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sunneeyey ee qofka wax badan oo shar ah saab ugu noqonaysa in markaa ilaahay weydaariyo ma akhrinaa? kitaabka kooban ee xusnu muslimka ayay ku taallaa ee qiimo ahaan la jaban, waxa weeyaan in badanoo inaga inaga mid inaynu akhri karno. hadday nafteennu xan doonayso ama dadka inay warka u kala qaado ama xan baa lagu kala nool yahay, hadday taa doonayso maxaynu ugu mashquulin weynay adkaaru sabaax waalmasaa? ma nahay kuwa ilaahay xusa oo ku sifaysan? aayadda alla yidhi tabaaraka watacaalaa markuu dadka muminiintaa sifaynayay: alladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim, waa kuwo muminiintu ilaahay xusaya, taagnada ilaahay ku xusayaan, oo fadhiga ilaahay subxaana watacaala ku xusayaan, oo iyagoo dhinaca u jiifa ayay xusayaan.
حتى أطيح حنوسنا يا روحانو كجيفيي مهل ما سنا الله تبارك وتعالى إلهي مهل ما سنا ما إلا وسنا لكن وحصيا نسوي حينونا هاي بعض كل إلهي وقتك كوبان حسان منافقين تو وقتك كوبان بإلهي حسان وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا صلاة وحي أكعان يقول عاجسين يقول درقل يكعيان صلاة وقت كوبن بإلهي سبحانه وتعالى حسيان إذن سؤالها سي وسؤال مدن هذين نفتين حندون يسوح إنا نمركا وحويان ويدينون نهنو تاما سميسو تاكا لما سميسي إذا وحينا لقد بون إنا نو إسكا إلا لنا حانتا ذنوب تواوين بكم تهي إيقفك وحويان آخره حسنات كيسي وحويان لوغو وريتشين أيوه وحوان أكسن قفك قفك لا حانتي إنو ولا الكيسي كلاما ولا شيسا كلاه سامحات كتالبضو أو رهدو حندون إياه إناد إسامح ذو وذن بيقاس أديك السامح ذو ما أنت قفك والس أسامحي كرا لكن بريك مالين لو البع تي وحوي ذن بيجي ولا الكيسا كلاك قلي وأوسو حاضر إياه حانت نوع يلو درن وحكم ذا حانت الله حانتو ذاتك علم ذا دعاء يد الله ذا يدتك خير كم مشغول سن إن مركها وحويان وحلاق الشيغو أو إيجا الله حانتو ذنب يد وحوين بكم تاه وعيرون جن العلم ذي خرة كل بكودو سميسي هاي أو عدة وحويان حمتا وحويان ذنب وين بكون عيان دهيلي بسميسن قفكي عنانا وكو بختي وكو دمر ياهو فليحذر الذين يخالفون عن أمري أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم أكعب سدان وأكفر جنادان كوا خلافيا أمرك النبي عليه الصلاة والسلام إي أمرك إلهي إن يكون عذاب فتنة دينتا يكفتنا وذو أما عذاب درني ومركا وحوية كوا بسدو وعن نفط إذا يا ولا لبا نقول نصيحين يا إن نسيل علينا حنتا يا إن دتك كله أي نوحك شيءنا هذا دو فرصته أو دتك حالة دو دبالة وعلى جاي باينة هشوا قف هبين كيت كذا قرآن كحفظ السن إشي سحران تكلا بيا كيل علينا يا بنت عرب كيسة إنه حران عنا إسكيل علينا يا إسكيل علينا يا ولا لدي سكالي مركا وحويا صدقو صدق دي سنة يا إلهي درتي وحب حنا يا لكن وي أدكتهي إنا دهشو قف ولا لكي سكالي مركا لحمن يا أرن يا إلهي كعبس أودتك حمن حلقة يا بينو لهذا وانا دي رغم حقيقة شانيتو بنا هذا مجلس كفرين والله حمن يا مركا قف ولا لكي لحمن يا أي حمان لكو شيق يا وحال الدوني إنا ترى إلهي كعبسو وارس كده أو حنتا وحويان تركيس يديكيس يهل به ساعونا إس كده أو رمس يا حيسال دوني أو آن نقنن قف مركا عالكي ماشي فديا أو آن وحبا يساقو آنك أورنين ولا ليال waxa jira arimo aan xan ahayn oo qofka marka ay u banaan tahay oo waxa kamid qofka la dulmiyay kii dulmiyay markuu ka dacwoonayo ee qaadiga uu tago inuu yiraahdo dalamani fulan bikada aw akala haqi aw iqtasab ardi hebel ama heblaayo mulkaygi buu saa iga qaaday xaqaygi buu iga qaaday uu i dulmiyo saas uu i dulmiyay dacwada markuu sheeganayo وحي مركاه كقاطي يسس حوائن وشيكته تاسوا بنان تبرع علمته وعكروا إن أن حنهين على استعانة على تغيير المنكر منكر كبدلتان كيسة أرنت كسابسا أوقفك من وقفك لا مثلا المدح دي مركل لو شيء حمان شرتا هبل إيه هبل إيه هبل كعين كاسي حمان تاسو صمينا إياها لقى قبطه أما والد كي مدو الشيء جيسا أما هو أبيه مدو الشيء جيسا أما عدي مسؤولية دقار كايت كسار هيت أيادو الشيء جيسا
si xumaantaa looga qabto taasina waa shay jaayis bay culimmadu culimmada marka su'aal la weydiinayo istiftaha ee la markaa waxa weeye fatwa la weydiinayo sidii nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam gabadhii saxaabiyadda ahayd ay ugu timi iyadoo ka cabanaysa inuu ninkeedu markaa nin gacan adag yahay ee ku tiri markaa waa nin gacan adag abu sufyaane bal ka war rasuulka ilaahayow ina abaa sufyaan rajulun shaxiix walaysa yucdiinii maa yakfinii wawaladii ilaa maa akhadtu minh aniga iyo caruurtooda wax nagu filan nama siiyee bal ka waram khudii maa yakfiiki waaliduka bilmacruuf buu nabi yuhi calayhi salaatu wasalaam adii caruurtaada wax idinku filan ka qaado markaa markay tidhi waa nin gacan adag dee arrintaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kuma qabsanin waxaa ka mid ah digitaanka dadka looga digayo qof markaa sharwadeena ama bidcoole ah looga digayo innaga waxaa baryahan dambe soo baxay dad badan oo qeybka sheeganaya inay og yihiin waxaa u dambaysa oo iminka aada dadku ay ugu tagaan magaalo la yidhaaha magaalo cad ayaa dadku kuwii ugu jiraan kuwa ugu badan ee tagaana waa dumarka waa cajaayib layla wanahaaran baa dumarka lala hadlayaa layla wanahaaran ayaa lala hadlayaa qofku hadduu dhakhtar yahay oo cilmiga caafimaadka uu soo bartay oo qofka dhiiggiisa iyo candhuuftiisa uu baarayo dee waa dhakhtaro waxa weeyaan cilmigaa maadigaa buu soo bartay qofka dikriga iyo qur-aanka ku akhriyaya dadka ku daweynayaana dee dawada rasmiga ahi waa qur-aanka wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin ilaahay baa yidhi tabaaraka watacaala shay dawa ah dadka quluubtooda markaa dawa weeye jidhkoodaba hanuun iyo naxariis waa dadka mu'miniinta baanu soo dejinay waana ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa bal dadkan kuyuuga ku jira eeg ee baabuurta istaanbaa minka la sameeyey la yidhaha istaanka magaalo cad markaasaa dumar baa kuyuugu jira halkaa fadhiiso odhanaya waa saaxir caadiya qaybka muxuu og siduu ogsoon yahay jin baa la shaqaynaya oo jinkeed lagu shaqaystaa miyay bannaan tahay miyuu ku shaqaysanay maxamed calayhi salaatu wasalaam kuma shaqaysanin qofka u taga mid kaahina ama saaxir ah ama qaybka sheeganaya rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ka u tagee rumaysan afartan maalmood salaadu tukada inaan aanu ajir ka helaynin waa laba boqol oo salaadood ayaan shay looga qoraynin nalu fiirso hadduu u tago rumaystana ka warran wuxuu ka gaalooyay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyo diinta ilaahaya markaa qofka sharwadeenka ah bidcoolaha ka khuraafaadlaha ah qaybka sheeganaya ee waxaanu ahayn dadka isugu sheegaya in looga digo taasina xan noqon mayso oo lalaa iska ilaaliya habartaasi waxbay sheeg sheegtaa way faalisaa ha u tegina dumarna faalisa iyo fooxiso looga taag waa iska ilaaliya dumarow ilaahayna ka cabsada qaybka ilaahay unbaa ogsoon shar iyo khayr qofku wuxuu la kulmayay ilaahay unbaa ogsoon ilaahay baa subxaana wa tacaala caafimaadka haya anta shaafi laa shifaan ilaa shifaauk shifaan laa yuqaadiru saqama ku ducaysan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahw adigaa shaafiya adiguma wax shaafiya arrintaas iyaduna xan ma aha in qofka markaa waxa weeyaan sharka wada dadka waxa weeyaan looga digo waxaa kaloo iyaduna aan shar noqo aan xan ahayn maalan in qofka lagu tacriifinayo lagu garanayo maalan naanays buu leeyahay haddaan naanaystaa la sheegin la garan maayo aqal buu habeennimo kugu soo garaacay gurigii waa kuma haddaan odhan magaciisii markaa qofka aan adu calaa kulli xaal haddaan lagu tacriifinaynin oo si loo garto aan la odhanay maalan waa laangare ama waa ilaawe ama waa kii caynkaas ahaa laakiin tacriif haddii looga jeedo taasi xan maaha hadday ceebayn tahayna ma bannaana say culimmadu inoo sheegeen faasiqa fisqiga la jahraya khamriga ka cabaya ka dadka xoolahooda cunaya ka xumaanta zinada markaa waxa way muujisanaya isagana waxaa bannaan bay leedeen culimmadu in markaa waxa weeyaan kor loogu qaado oo waxa weeyaan dadka looga digo nasiixaadda ku jirta darteed
in la sheego oo dadka looga digo naseexa dadka ugu jirta. Marka walaalayaal, arintaasi waa arin aad iyo aad u khatar ah. Qiibada iyo xanta la yidhaahdaa inay iska ilaaliyaan dadku ayaa wanaagsan, rag iyo dumarba. Carabadeena inaynu ilaalino waa laynaga qoraya, malaa'ig bay naga qoraysaa, waa ayna daba taagan yihiin, laxdad kastaba waa inaga qorayaan inaynu taa ku baraarugsanaano oo qofku uu ogaado inay malaa'ig wax ka qorayso waa arrin aad iyo aada u muhiima. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka caaisha radi allahu canha ay ka warinayso, caaisha waxay tidhi radi allahu canha, waa xadiidka abu daawuud iyo bayhaqi iyo tirmidi marka ay soo saareen, waa xadiid saxiixa. Waxaa nabay tiri caaisha radi allahu canha iyadoo markaa gabar kale oo saxaabiyada caaisha wax ka sheegaysa, xasbuka min safiya kada wa kada. Riwaayaadka qaar baa waxay ahaayeen inay macnaha inay tidhi waxaa kaaga filan safiya inay tahay gabar gaaban, bal haddaba fiirso waa gabar gaaban. Inagu intaa xataa intaa de intaaba ma idhaahdaan madaba qofku wax la xamanayo, waxaa laga yaabaa in cashar dhan laga diyaariyo soo maaha. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laqad qulta kalimata low musijat bimaa ilbaxr lamasajathu, waxaad ku dhawaaqday kelmad haddii waxa weeyaan badda markaa waxa weeyaan lagu biyaha badda markaa bedeli lahayd oo doori lahayd ayaad ku hadashay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa hala iska ilaaliya xanta iyadoo ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanayno, iyadoo aakhiradeena aynu u turanayno, iyadoo oo aynu xasanaadkeena ilaalinayno si aan laynooga wareejinin, oo qiyaamaha aan dad kale xasanaadkii aynu ku soo dhibaatoonay ee macnaha mashaqadu ay naga qabsatay soon iyo salaadba aynaan markaa waxa weeyaan aynaan wareejinin. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska ibnu cumar rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka warinayo, xadiiskaasoo saxiix abu daa'uud ku jira, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man qaala fii muminin maa laysa fiihi askanahu allahu radqatiha alkhabaal xataa yakhruja mimaa qaal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka yidhaahda walaalkiisa muslimkaa ku sheega waxaanu ku jirin, ilaahay wuxuu dejiyaa meesha waxa weeyaan meesha uu isugu soo ururayo dheecaanka ahlunaarka. Naarta marka la geliyo ahlunaarka, dheecaanka ka soo muuqdaya ee naartu ay ka toojisay halka xarunta waabaa lagu ridaa ilaa waxa weeyaan wixii ayaa waxa weeyaan ay ka soo baxdo, xataa yukhruja mimaa qaal, wixii uu yidhi ilaa waxa weeyaan laga jaro halkaasaa lagu ridaa. Waxaa la doonayaa qofku walaalkiisa kale muslimka naftiisa inuu ilaaliyo, oo gabadhu gabadha kale walaasheedee muslimadda ah iyadoo wax laga sheegay hadday aragto inay tiraa walaal ilaahay ka cabso iyadana ha xaman, adiguna xasanaadkaaga ha wareejin. Laba qof oo iskhilaafay haddaad aragto walaalaha muslimiinta ka mid a inaad ka shaqayso dhexdooda islaaxintooda iyo wanaajintooda ood ilaahay dartii u heshiisiiso acmaasha waaweyn ilaahay agtiisa ayay ka mid tahay. Oo dadka walaalihii dad isku laab furan oo markay iska soo horbaxaan isa salaamaya oo isku farxaya aynu noqonno oo dad isu dhabar jeedinaya aynaan noqonin. Gabadhu markay gabadh kaloo walaasheeda aragto aanay ka nixin, ninku markuu nin kaloo walaalkiisa u arko aanu ka naxayn, marka uu salaamayo la ysku farxayo laysa soo dhoweynayo, waxaa dadka kala kaxaynayaana waa macsiyada, xanta iyo warkaa dadka loo kala qaadayo. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska musnad imaam axmed ku jira, albaanina u tasxiixiyo min xadiis asma bintu yaziid radi allahu canha, waxay tidhi nabigaan maqlay isagoo leh calayhi salaatu wasalaam man daba can cirdi akhiihi bilghiiba kaana xaqan cala allahi an yactiqahu min annaar. Qofka qof kale oo walaalkiisa dhegtiisa waxa weeyaan difaaca ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballan qaaday kaa
inuu naarta ka xoreeyo. Xadiis kale oo nabigu calayhi salaatu wasalaam tirmidi iyo markaa waxa weyn oo xasana min xadiis abi darda man radda can cirdi akhii radda allahu can wajhi nnaar yowma alqiyaama, qofka difaaca qof sharaftii iyo dhagtiisa difaaca meel lagaga dhacayo walaalaha muslimiinta ka mid a, ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ayuu ka leexiyaa naarta maalinta qiyaamaha. Balaau fiirso idan waxay nala gudboon inaynu ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanno oo aynu iska ilaalino xanta carabadeenna aynu ilaalino oo aynu ka ilaalino xanta iyo hadalka xun ee bilaa macnaha ah. Walaalayaal, ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu na waafajiyo khayrka, inuu halka toosan arrimaha inagaga hagaajiyo, aynu carabadeenna ilaalino. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusay maalinta qiyaamaha dad badan waxaa naarta sabab uga noqonaya inay yihiin xasaa'idu alsinatihim, wixii carabadoodu ay shaqeeyeen ee carabadoodu ay gooyeen inuu yahay waxaa naarta maalintaas sabab uga noqonaya. Waa badan tahay xantu, iminkana waxba loo samaystay waxyaabo badan oo waxa weeyaan warka la isugu gudbiyo, warka la isugu gudbiyo. Haddii la diiday tii qofku carabkiisa ka sheegayey qoraalkii maxaad u malaysay, jariyada lagu qorayey ama websaytka lagu qorayey ama facebooka lagu dirayey ee qofku intuu safxad dhan buuxiyo dabadeedna markuu intuu qoro uu safxad dhan qofka ka diyaarinayo sidaasay tahay oo sidaasuu yahay oo sidaasuu yahay oo xumaanta qofku markaa waxa saa u qorayey. Allaha laga cabso tabaaraka watacaala, aynu xasuusanno aakhiro wuxuu soo xaadiri doonaa qof kastoo innaga inaga mid a, iyadoon cidi la socon, iyadoon aabihii la socon, iyadoon hooyadii la socon, iyadoon xisbigiisii la socon, isagoo keliya isagoon maryaxadhayn oo qaawan, isagoo waxa uu helaya uu camalkiisa yahay. Alla subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa quluubteenna iyo qowlkeenna inuu iswaafajiyo. Halkaa intii aan fadhiyey kelmaddii halka aan ka sheegay wixii khayr iyo wanaaga ilaahay baa iwaafajiyey, ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Wixii khalad iyo deelqaaf iga dhacay naftayda iyo shaydaan xaggoodu ka ahaaday, ilaahay baan uga toobad keenayaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan ka baryaa inaanu ii qabanin, idinkana waxaan ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryayaa inuu alla subxaanahu watacaala idinka dhigo kuwa ilaahay subxaanahu watacaala qur'aanka ku ammaanay. فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أبو شاري كو انت هذا الكدغيستان كيس ونكسر راعية كو عقل غنيها نوصني وكو سباء الذي تبارك وتعالى ذنوبتين يذن بيدنا الله إنك دافو إلهي سبحانه وتعالى وحن ويدي سنينا إنو قلب يدن يقول كنس وفتشيو. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين ما تخفي الصدور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك. سكبنا من دموع هتفت.